sadaqada ay ku farxaan oo ay ku liibaanaan oo ilaahay uga dhig ilaahay idinkii sadaqadaha sadaqada ay ku farxaan oo ay ku liibaan ilaahay uga dhig ilaahay muraa qalbiga niyada gashada inaad helaysaan niyooda insha allah jazaakum allahu khayr haye barakallahu fiikum zooskeeda oo dhintay bay u sadaqaysay ilaahay u naxariiso meytida ilaahay u naxariiso ardayna way tahay ilaahay fahmada inuu u furo diinta ilaahay galansiiyo ilaahay u fahmada u fur ilaahay u fahmada u fur waalidkeeda oo dhintana way u sadaqaynaysaa zowjkeeda zowjkeeda oo dhintana way u sadaqeen ilaahay u naxariiso galabta sidaad arki haysiin meeshan waxaan isku imaanay masaajidka taqwa waxaana kulmaynay haweenkii gaaris oo weliba aan wala idleen in yar oo aan khabarka gaarsiinay ayaa galabta meesha imaadeen culimaauddiin fara badanna way imaadeen oo sheekh maxamed cabdi oo ilka dahable uu hogaaminayo sheekh cabdulaahi buulo mudiirka madrasada najaax sheekh khaliif cabdixuseen chairmaanka sheekh cabdiraxmaan korme iyo jimciyadda muslim welfare maarata ra-iiskeedii sheekh cabdirashiid xawaadle iyo foma qaadi iyo culimaauddiin fara badan oon koobi karin baan meesha galabta iskugu imaanay waxaana samaynaynaa jamcu tabarucaad oon u samaynaynaa mashruuci waqafka khayriga ahaa ee madrasa najaax loo samaynayay magaalada gaaris saad ogtoontihiin madrasatu najaax waxay ahayd madrasada ugu horreysay ee laga bilaabay kenya oo dhan khaas ahaan haddana gobolka waqooyi bari madrasadan waa madrasooyinka oo dhan hooyadeed waay marka madrasadaasaan galabta jamcu tabarucaadka oo beryahan oo dhanba socday olmost wuxuu socdaa mashruucaas lacag aruurinta wuxuu socdaa olmost gaaris masaajideeda oo dhan buu ka socdaa meel kasta xaafad kasta iyo guri kastaa la gelayaa ilaahay hadda masaajidda gaaris waxaan ka aruurinay 5,500,000 5.5 million ayaan hadda aruurinay muddo bil aan dhanneenna wuu socdaa maasha allah gaaris waxaa loogu xamaasooday mashruucaas si kayr caadi ah masaajidda xaafadaha ku yaalleen oon lacag laga bixin jirin oo markii laga aruurinayo 20,000 laga bixinayay waxaa laga aruurinayaa 100,000 2,000,000 masaajiddii waaweynaa oo ma aragtay ewel hore 200,000 bixin jireenne waxaa laga aruurinayaa 500,000 700,000 1,000,000 sida masaajidka ibnu qayim oo kale 1,000,000 masaajidka taqwa oo kale 700,000 masjidu jaamic oo kale 700,000 iyo ziyaada oo kale masjid taqwana 700,000 iyo ziyaada masaajidda maasha allah aad baa loo dadaalay aad baa loo dadaalay mashruuca ugu socdaa welina kowna ma joogo targetka la rabana waa 200,000,000 galabta waxaan marka haweenkii baan kulminay koox yar oo ma aragtaan weliba dhanneen ayaan meeshan ku kulminay waxay aruuriyeen khayr allaha siiya bilcaanta aad bay u dadaaleen waxaa la aruuriyey galabta meeshan 2,000,000 baa la aruuriyey 2,000,000 oo shilin oo kenya money ah baa galabta meeshan ku aruurinay labada milyan waxaa ma aragta kaash ahaa 1,500,000 bilaj ballanqaadna oo la isku hubana waxay ahayd 400,000 100,000 waxay ahayd jeeg maasha allah marka haweenkii yaridooda tiradooda markii loo fiiriyo waqti oo gaabnaa oo casar eh maasha allah aad bay u dadaaleen waxaana ku dhahnay haweenka gaaris waxaan ka rabnaa markay u xun yihiin oo waxba ayna bicinin waxaan ka rabnaa 10,000,000 inay mashruuca insha allahu ay ku darsadaan magaalada gaaris oo dhanna waxaan rabnaa dadaal iyo juhdi weligeed ayna samaynin inay samayso sababta waa mashruucii ugu horreeyay waqafka ahaa ee khayriga ahaa ee laga bilaabo magaalada gaaris waad ogsoontihiin wajeer mashruuca mashruuc la mid ahaa ayaa ka baxay oo madrasul fadxi waad ogtihiin 300,000,000 ay aruurisay oo mashruuca hadda maasha allahu uu gabagabee dhammaan hayo uu dhammaadaybo saasoo kale nairobina mashruuca waad ogtihiin sigiska masaajidkaas ka bilaabaday ee laga sameeyey laga bogay sidaasoo kale ma aragtay magaalada gaaris waa markii koowaad oo mashruuca 200,000,000 waa lacag aad u yar markii loo fiiriyo magaalada gaaris waxaan rabnaa atlist nuskeeda inay bixiso nuska kalena waxaan rabnaa insha allahu walaalaheen gobolka waqooyi bari wajeer mandera ilaa iyo maarata mombasi iyo nairobi dhammaan waxaan rabnaa inay mashruuca ka wala qayb qaataan ilaa iyo dal iyo dibadba hataa dadkii maarata madrasada najaax dad fara badan baa ka baxay saad maqlayseen taariikhdeeda 1963 baa la bilaabay 1963 markay kenya xornimada helaysay madrasadii la bilaabay bay ahayd marka khayr allahayna si madrasadaas ardaydii iyo dadkii ka baxay aad bay u fara badan wax lasoo koobi karmaho bal waxaan dhihi karnaaba culummada socoto oo dhan meel walbo waa culummada ka baxeen marka waxaan rabnaa dhallinyarta dibadaha jiraan inay ool-oole iyo abaabul iyo qalqaale ay sameeyaan nin kasta oo madrasada najaax soo maray iyo nin aan soo marin iyo nin kastoo ahlu khayr oo khayrka jecel mashruuc oo waqaf oo khayri oo waalidka u sadaqayni oo adi lafahaada aad sadaqaysani oo ilmahaada aad u bixini oo bukaanka aad u bixini
oo sadaqada meel ay diidi malaha meel alla meesha rabto oo wanaag iyo khair aad ku bixini aad u niyooni ayaa la rabaa insha Allah inaad ku bixisaan lacagtaas waxa kale oo sheekh Ismaaciil oo mudirka maarta madrasada Khadija ah khair Allah siiyo oo ma insha Allah gabdha farab badan madrasada ka soo saaray ayaa maarta garab taagan oo galabtana qayb ka aha wuxuu ii sheegay dahab in la bixiyo gadaashan lacagii hadda aan sheegayna ka baxsan dahab farab badan inay gabdhaha bixiyeen ee dhagay inay bixiyeen maartay waxyaalo badan oo dahab inay bixiyeen waa la soo qiimeyn doonaa insha Allah wasan xisaabta hadda aan sheegay 2 milyan ayuu ku kordhi doonaa marka walaalayaal waxaan igu codsanaynaa meel kasto joogtaan badal iyo dibadbo mashruuca inaan loo kala harin nin walba inuu ku raaxeyso oo ku farxo mashruuca waqafka ee khayriga asoo dhameeytirmay oo maartay magaalada Gaarsa uu ka dhameeytirmay waa guri oo ka kooban 2 dabaq taqriiban samaho waxaan rabaa inaan saxo dabaqa intuu ka kooban yahay mashruuca waqafka ah wuxuu ka kooban yahay 5 dabaq waay marka 5 dabaq waay marka sida ayada hal ogaada ma aha 2 dabaq saan hadda lahaa carabka iga dhacay waa 5 dabaq waay marka insha Allah sida ayada waa mashruuc aad u weyn 5 dabaq wax sahlan ma aha dhisideeda hool fudud igu soo aradmo marka insha Allah waxa laga soo qaybqato ha laga soo qaybqato meel kasto la joogabo insha Allah anoo dhan aan ku faraxno mashruucaas oo dhameeytirmay oo ma aartay oo shaqeynayo insha Allah nin walba qalbiga niyada ha geliyo ninkaana heli karin wuxuu bixiyana haniyoodo ninkaan ma aartay kalana Ilaahay ha u bariyo muslimiinta inuu mashruucaas inta ka qayb qaadanayso Ilaahay uu xooda barakeeyo insha Allah uu loo soo duceeyo mashruucan inuu dhameeytirmo oo hagaago oo maamul la farxo lagu farxo ma aartay asan u soo duceeyo